xildhibaan ibraahin mahdi buuba oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somaliland horana uu ahaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa maanta digreeto ka soo baxday xisbigaasi lagu sheegay in laga qaaday xilkii afhayeenimada ee xisbigaasi hadaba waxa uu ka hadlay dareenkiisa arrintaasi ku aadan su'aasha ay weydiiseen ee ah afhayeenka xisbiga wadani in layga wareejiyay maanta haddaan dareenkayga ka cabbiro ama kelmad aan ka idhaahdo horta anigu waxaan ahaa aasaasayaashii markii uu ururka ahaa xisbiga wadani ka horna waxaanu isku ahayn ucid garabkii kala markii uu ucid kala jabay kadib markii dacwaddii maxkamadda laysla galay waxaanu samaynay saa ka warhayseen ururka wadani oo 18 urur iyo xisbi la soo tartamay nasiib wanaagna ku guulaystay inuu xisbi qaran noqdo guusha waxaan aaminsanahay bulshaduna marag ka tahay inaan qayb la xaadle ku lahaa xisbiga wadani uu gaadhay ee uu ku noqday xisbiga muddo dheer oo xisbiga afhayeenka u ahaana bulshada reer Soomaaliland gudaha dibadba way ka warhaysay meesha aan gaarsiiyey iyo tacabka aan geliyay intaba waxaan idin sheegayaa inay siyaasaddu tahay qorisu dhiib maantana haddii xisbigii afhayeenkiisii lagu wareejiyey saaxiibkii barkad waa ku hambalyeynayaa waanan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha go-aanka qaatay xisbigana isaga laftirkiisana waan ku hambalyeynayaa wax cudur ah iyo wax maxaan ku idhaahdaa aan u arko maanta in ay dhibaato tahay ama dhinacayga aan saluug ka muujinayaa midna ma jirto waxaan leeyahay guddoomiye muddadii aan isoo wada shaqaynaynayna waad ku mahadsan tahay barkadna waxaan rajaynayaa inaanu haddii ilaahay idhaahdo shaqada iyo xilka loo dhiibay uu gudan doono ilaahay inuu sakhiri doono waa xariir maxamed koosaar iyo farxaan gaxnuug telefishinka caalamiga star tv gudaha xarunta baarlamaanka ee somalilan ee hargeysa